kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah CWTV oo hadayo kala socotaan xaruntiisa dhexe magaalada Caabud Waaq warka waxa uu diyaar anigoona macnashaada qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay roobabka daay magaalada Muqdisho wasiirka amniga oo ka digay dib u dhac ku yimaada doorashada dalka maamulka degmada Dhuusamareb oo si degdeg u codsan loo soo gaarsiiyay dabdamis qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan balse adeega qadarka bulshada ah bartii aad rabtay buuqii horiyo kaga mayran bac waa boqordaajis oo bartaan bay ka furan tahay hool baa had weyn oo mukeyf lagu bineeyo bilcdiisu wacan tahay boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada maalin la isu soo baxay boqolaal qof qaadaad boqordaajis ka helaysa beegar iyo digaagi biisiyo shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii badeeniyo jibsigii barbaartiyo bariisko saldaata boqordaajisad ka helaysa cabitaan babaayo barafkii dhaxyaaliyo burtuqaal qabowba boqordaajisa ka helaysa bunkii iyo kafeygii bagayskii iyo cadayskii badowha iska jooge boqordaajisad ka helaysa maqaayada boqordaajiso ayaa waxa ay ku samayn doontaa ilaa iyo 2 nooc oo adeegyo ah kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaayada boqordaajisa lagu samayn doono casuumaadaha si la midana dibadda iyo sidoo kale goobaha dalxiiska lagu samayn doono casuumaadaha ama xafladaha arooska iyadoo ay nashqadayn doonto ama ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi boqordaajiso inta aad maqaayada boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha qoysaska iyo wixii la mid ah intaas waxa ku dheer maqaayada boqordaajiso waxa aad ka heli kartaa cunooyinka ka baxa dalka maqaayada boqordaajiso ayaa waxa ay ku taalaa eexdahashiil degmada Caabud Waaq ma wixii faahfaahin oo intaas dheer waxa aad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada ka muuqda wasiirka amniga galmudug oo ka digay dib u dhac ku imaada doorashada sidoo warbixintaasi inoogu eegay wariyaheena Jalaqsan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in haddii doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhici weyso ay qatarteeda leedahay isla markaana ay sababi karto qalalaasa siyaasadeed waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu muddaxiloodkoodu ku egyahay 4 sano waqti kalena aanay ku darsan karin waxaana uu laalay ama uu sharci darro ku tilmaamay qorshe ay wado guddiga doorashooyinka qaranka oo dhawaan lagu soo bandhigay golaha shacabka ugu dambeyn wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda dowlad goboleedka galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay tahay muhiim in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo lagana aqbali doonin muddo kororsi madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Jalaqsan wararka TV-ga Caabud Waaq degmada Caabud Waaq maamulka degmada Dhuusamareb oo si degdeg u codsaday in la soo gaaro dabdamis sidoo mar kale noogu qaadaa dhigay wariyaheena Maxamed Jalaqsan waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee Dhuusamareb kadib markii uu dabku qabsaday booyad kaalinta shidaalka ka shubanaysay goobtan oo ku taal bartamaha magaalada Dhuusamareb ayaa waxa uu soo gurmaday ciidanka booliska nabad sugidda militariga iyo sidoo kale bulshada degmada Dhuusamareb taliyaha booliska qaybta galmudug General Bishara Abshir Geedi oo ka warbixinayay sida loogu gurmaday dabka ka kacay ayaa waxa uu sheegay in uusan geysanin wax khasaare nafeed ah doomiyaha magaalada Dhuusamareb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Eedqorow oo goobta soo gaaray ayaa waxa uu xusay in magaaladu si degdeg ah ay ugu baahan tahay dabdamis si loo badbaadiyo khasaaraha noocan oo kale ah dabkani ayaana ku fidin goobaha ka agdhow halkii uu dabkaasi qabsaday 300 oo fuusto ayaa saakay abaar 2 saac iyo 20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shuba rabay motorkii generatorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa ku rimoor ama baabuurkan Soomaaliya u taqaano isjiidka runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray rimoorkiina waa gaaray gaarigii jiidayay rimoorkana wuu gaaray daba iyo dacalba marka alxamdulillah waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacab weynaha caasimadda inay dabkaas ay damiyaan runtii ayagoo sameeyay nafti halignimo isticmaalay jawaano ciida ayagoo isticmaalay biyo ayagoo isticmaalay booyado ayagoo yani isticmaalay cagafyo ayagoo isticmaalay dhagxan yani halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkan uu ku damay ilaahay fadligiis alxamdulillah rabbil caalamiin ilaaha ku mahadsan halkan waxaan baa uga soo jeedinayaa dhammaan shacab weynaha reer galmudug dowladda galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya
iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka galmudug deegaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdamis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto guddoomiye shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamisa oo degdegana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada shirkaas markii uu dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur degdega oo dabdamisa aad iyo aad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa waxaa dheer wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin dhimashana kama dhicin hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisii iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan ayaa waxaa dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla caasimadda galmudug ee dhuusmareeb dabkaasoo aad u xoogganaa runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay waxna cidna wax kuma gaarsiin hadda wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay midna ma jiraan dabkaasu muddo badan ayuu socday ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey dabka in la damiyo waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo galmudug oo jananku hogaaminayo iyo dadka shacabweynaha reer galmudug ama dhuusmareeb jooga oo aan kala har lahayn dhallinyaro iyo gabdho iyo odayaal iyo culamaauddiin iyo ganacsato aan u kala harin runtii oo dabkaas si geesinimo leh ugu bareeray macnaha dabkiioo holcaaya inay damiyaan ood arkayseen indheheedna ku arkayseen runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shacabweynaha ilaahayna waxaan uga xamdi naqayaa inaan dabkaas macnaha oo haddana damay wax dhibaataana aysan ka dhicin waxaan rabaa halkaan inaan ugu baaqo soo jeediyo dadka maaragtay ganacsatada oo ama deegaankan degan amase deegaanno kale ku maqanay halkan jooga waxa dhibaatada intaas laago ay u dhacaysaa mar walbana ay hadda ka hor u dhici jirtay haddeerna inay u dhacdo ay suurtagal tahay waxaanaan haynin dabdamis waxyaabaha aasaasiga oo naga maqan ayay ka mid tahay wax walba shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdamis inaan u helno arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarrucaysa maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa dabdamis inaan helno oo aasaasiga ah waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay dhibaato badan ayaa dhici lahayd dad badanaa ku barakici lahaa ummad badan baa ku naf wey lahayd laakiin ilaahay mahaddiis xilli war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda dowlad goboleedada dalka Soomaaliya ayna ku sheegeen in doorashada loo baahan yahay inay ku dhacdo xilligeeda ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo xisbiyada sida kumeelgaarka ah u diiwaan gashan kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii xog waraysi u dhaxeeya labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray sidii xisbiyada hadda jiraahi ay u qaadan lahaayeen shahaadada rasmiga ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil ayaa waxa ay furtay kulanka ayada oo ku dheeraatay howlaha guddiga ku aadan xisbiyada sida kumeelgaarka ah u diiwaan gashan gudoomiyaha Xaliimo Yiriisa ayaa waxa ay ka sheekaysay sida ay ugu dadaaleen in la helo sharci xisbiyada iyo sidoo kale shuruuc kale oo la xiriira doorashooyinka sida hay'adaha ku shaqada leh aan kaga harin marnaba sidii loo heli lahaa shuruucdaasi sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yiri ayaa waxa ay codsatay in xisbiyadu ay dhankooda muujiyaan isku duubni ku aadan in dalkani uu ka baxo doorashooyinka dadban iyada oo sidoo kale ka dhawaajisay in Soomaaliya ay 50 sano ka hor ka dhacday doorasho qof iyo cod ah iyadoo intaani ka khibrad yar diiwaangeliyaha xisbiyada Maxamed Cumar Axmed Haydara ayaa isagana waxa uu la wadaagay xisbiyada ka soo qayb galay kulankani halka ay marayaan howlaha xafiiska ee ku aadan xisbiyada dalka Maxamed Cabdi Jalaqsan wararka TV-ga Cabudwaaq degmada Cabudwaaq maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay roobabka daay magaalada Muqdisho saacadii la soo dhaafay waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daay roob xoogan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada Muqdisho ee dadka danta yar ee ku nool caasimadda roobka ayaa burburiyay wadooyin badan oo ku yaala Muqdisho qaarkood uu biyo dhigay waxaana sidoo kale uu saameyn ballaaran ku yeeshay roobka qoysaska danyarka oo ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmooyinka
degmooyinka qaarkood oo qoysas degan uu saameyn ku yeeshay roobka kadib markii guryahooda ay biyuhu roobka ugu galeen. Wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilliyadii roobka xirnaa kuwaas oo markii hore helin dhismo wanaagsan waxaana taasi ay dhibaato ku tahay shacabka ku nool caasimadda. Anigu wuxuu ii soo galay 6 saac soo igu bilowdo waay ilaa adees waa taaganahay 6 dad kale waxana iima noolo maaragta alaab iima noolo ashi iima noolo joodar iima noolo wax maanta oo ii nool ma jirtaba ka waran bal dad idinka ka sii daran ma jiraan way jiraan qaar dhinteen waa la sheegay wali ma arkin wax macnaha oo islaasa kala ma laho anaga oo macnaha teenana haystaba Ibrahim Sheikh Ahmed ay Ibrahim bal ka war roobkii xalay la isaaka daay sida idin sameeyay aad oo sameeyay sidee biyo guriga noo soo galay wana meel laamiga meesha dada biyadan aan u soo faktay wagarta marka xalay guriga ma ku hayteen musa ka guurtay waa ka guurnay marka qoysan ku deganayeen waan ku deganay 6 qoys jaad hadda leedo waa kala guureen aan kaliya ku yiri roobka marka goormo si rasmi ah guriga ugu aragtay inay biyaha soo galayeen adiga waxaan ku aragnay 7 saac ay soo galeen wax oo dhimashay ma maqashay ma dhimashay ma bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waa goobta ilaa xalay ilaa 7 saac aan dadku soo daabuleynay barakacayaasha oo roobka saameyn ku yeeshay waa dad masaakiin waa indhoolayaal waa curyaamiin waa dad maata oo waxba aan haysan oo dhibaataysan oo garab u baahan waxay garab ku sugayaanna waa shacabkooda Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq bal ka waran goorma gurmadkan bilowdeen idinka 6 saac xal ilaa hadda la gurmanayaa ma haystaan hooyay galaan ma haystaan waxay wax ku cunaan ma haystaan meel ay jiftaan ma haystaan dhibka jiro waa kaas umulaa ku jiro Musab Daahir Faarax telefishinka CW Cabudwaaq waa hagaag daawadayaal guud ahaan siyaan ku soo gabagabeynayna warkii oo kala socoteen telefishinka caalamiga CW TV warka waxaan la socodsiinaa anigoo nimcagoon oo nimcanashaada inta ku kulmi doona warkan warxiga anigii inta igala qayb qaato waxaan kaga tageynaa sidaas iyo amaana